aad iyo aad umahadsan tahay maxamed hotelka ku dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ee Dakar. Waxaa ka soconaya shir u dhexeeya midowga musharaxiinta iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan oo ay ku sugan yihiin labadii madaxweyne oo hore ee dalka, Shareef Sheekh Axmed iyo Xaashim Maxamuud, ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeerre oo aan hore qayb kaga ahayn kulamadii midowga musharaxiinta iyo xukuumadda laakiin taageere ayaa hadda ku soo biiray. Waxyaabaha diiradda lagu saarayo waxaa ka mid ah in la dhammaystiro heshiisyadii labada dhinac ay gaareen iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashada. Shirkan weli war rasmi ah lagama soo saarin, laakiin waxaa si aad ah loo hadalhayaa inay dhici karto in go'aamo la soo saaro, iyadoo heshiiska ay hore wada gaareen in bannaanbax la qabto ay ka dhiman tahay kaliya 7 maalmood. Todobaas maalmood ayaa la rajeynayaa in heshiiskii ay gaareen uu fulo oo bannaanbixi xukuumadda ay aqbasho iyo xilli la qabanayo iyo siduu noqon doono. Intaba wararku waxay sheegayaan in heshiis hordhaca la gaaray oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo dhammaystirka heshiiskii hore, iyadoo labada dhinac oo guddiyo kala duwan ay arrintaas u saareen. Waxaa sidoo kale laga yaabaa baaritaano ku saabsan waxay dhacay 19-kii bisha February in goobta lagu soo bandhigo, kuwaas oo ku saabsan waxyaabihii dhacay intii lagu guda jiray bannaanbaxyadii iyo midowga musharaxiinta ay wadeen. Ra'iisul wasaaraha ayaa maanta qado u sameeyey kadibna kulan kala galay mas-uuliyiinta. Waxaa jira in weli ay socdaan qodobada arrintaas looga hadlayo, waxaa jira weli, laakiin wararka lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan inay jiraan guulo muhiima oo ay gaareen dhinacyadu oo lagu wada in saacadaha soo socda ay shaaciyaan wixii ay ku heshiiyeen iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u dhexeeya, iyadoo waxay kasoo baxaana ay ka dhigan tahay sida xukuumaddu ay u waajibtay ama u fulisay ballanqaadkii iyo heshiisyadii hore ee dhex maray midowga musharaxiinta. Qodobada runtii heshiiska waa la dhammaystirayaa, waxaa laga yaabaa in loo gudbo qodobadii kale ee doorashada ku saabsanayd iyo sida go'aanka midowga musharaxiinta. Waxaa sidoo kale aad iyo aad loo hadalayaa in arrimaha laga hadli doono ay qayb ka tahay in si aad looga hadlo arrinta bannaanbaxa oo ka mid ah qodobadii hore lagu heshiiyey, siduu noqon doono iyo xilliga uu dhacayo oo ay shaacin doonaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynaha Hirshabeelle, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, xubnaha kale ee midowga musharaxiinta, weyla laftooda mas-uuliyiinta hore soo ahaa iyo mas-uuliyiinta dowladda dhammaantiinba iyo fahda warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa goor dhaweyn soo gabagaboobay kulanku ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la yeeshay midowga musharaxiinta, madaxweynaha Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Markilish, midowga musharaxiinta kaasoo looga hadlayay sii anbaqaadinta heshiiskii 25-kii Febraayo halkan lagu gaaray, kaasoo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn usoo dhaweeyeen. Kulanka maanta oo muddo socday, sidaad arkayseen, waxa uu soo dhammaaday oo ku soo dhammaaday niyad wanaag iyo isafgarad, waxaana la isku raacay dhismaha laba gudi. Sidaa darteed, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble waxa uu magacaabay labada gudi oo sidoo kale la isku raacay. Kow, guddiga qabanqaabada bannaanbaxa nabadeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 20-aad ee dastuurka ku meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabay in la magacaabo guddiga qabanqaabada ee bannaanbaxa nabadeed, markii uu arkay magacaabinta xubnaha guddiga qabanqaabada bannaanbaxa nabadeed ay soo gudbiyeen midowga musharaxiinta, markii uu geliyey qodobadii ka soo baxay wadahadalay ka dhexeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowga musharaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama bannaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka ku meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqeynaya bannaanbaxa nabadeed, waxaana ay kala yihiin: kow, mudane Xasan Cundubey Jimcaale; labo, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish;
سدح مدن عبد الرحمن عبد الشكور وسمه أفر مدن داهر محمود جيلة شن مصطفى شيخ علي بحلو ومدن مصطفى شيخ علي بحلو لح مدن عبد الرحمن يوسف عمر العدالة مرعبي ساسي و وزير وزاره هو صحيح وانا دخل قلب سيدو كالي جودي لبعض مرعبي وزير وزاره وقلت لك ماذا حبنا باريس تعرض لسجالي تبكي فبرايو لبطل لبعض بكت على مجال المنشو وزير وزاره حكومة جمهورية الفدرال الصومالي مكو أركي فضل تسجاش لسجالات يقوم قرات يدستور بكم الجار كأي جمهورية الفدرال الصومالي مركو أركي باريس الله وقاكو مرعبي دكومي تبدي ماذا حبنا وكاكو حكومة جمهورية الفدرال الصومالي يبيدو المرشحين مركو أركي مرعبي تحبناها عيسو بيين بيدو المرشحين مركو تحقلي ورمتية في كسوة بحي ولا هضلت كل حي رئيس الوزارة حكومة جمهورية الفدرال الصومالية ملحو الياشة دولة قبلية رجل مدو تير شبالة يقدوميها قبل قبنادر يميدو مرشحين مركو حيدي منان تعيلة رحيل لدرد القليو لغنا بون قارو قضبا دي كسوة بحي ولا هضلت كل حي رئيس الوزارة حكومة الفدرال الصومالية ملحو الياشة دولة قبلية رجل مدو تير شبالة وحاقو ملعابي قدقان وجودية مدح بنان إكشا غيري باريستا لعدد السجال يتمر في فبراير ونقل إلى واتنه وحنا يكريهن كو سرية جود بشير محمد بشير محمد جامع بشير قابل لابو كوليل محمد عبد القادر حاجي سدح سرية جود محمد سرية جود عبد الرحمن محمد توريان أفر سرية جود محمد علي باريسي شن قاش الله له ياسين عبد الله محمود له حسين معلم محمود مقعابدة وحياة قليسة إسلام مركب وصحيح رئيس الوزراء حكومة الفدرال الصومالية وانا وصحيح وحان نوصى صارة يا فاتد رسمية وما سنتين وبالله التوفيق وحان مركب كربون فوقية ريا وزير الأمن لها حسن بن دوين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه. الوزراء الصومالية الدكتور محمد حسين الرابلي الحبيبين ياشي غريب الحبيبين عبد الجمال الدين شبيلي ولا وزير هذا قدومي أكبر كبنادر قدومي غريب برلمانكا مدن ياشي كالي المرشحين على الاسبوعية سواء على المانتو iyo dhammaan howlwadeenada xafiiska bare ministerka iyo madaxda kale iyo bahda warbaahinta iyo ummadda soomaaliya dhammaanteeda ee nafiirsanaysa dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sida uu u sheegay afayeenku shirkani waxa uu yahay shir daba socda baaqii bare ministerka uu ku baaqay iyo qabliistii hore shan iyo labaatankii shirkii la qabtay ee ummadda soomaaliyeed guusha u keenay nabadda iyo niyad wanaagga iyo ku soo dhammaaday ummadda soomaaliyeedna meel kastoo dibadda iyo gudaha ay joogto ay aada iyo aada usoo dhoweysay aada iyo aadna ay u hambalyeysay ayuu wuxuu yahay shirkani kiisii labaad. Waxaa laga wada hadlay waxay ahaayeen waxyaaba hore loogu heshiiyey sidii loo fulin lahaa oo ay ka mid tahay sida hadda uu sheegay afayeenku banaanbax nabadeed inuu dhaco sidaan hore u sheegnay dowladdu mar walba waxay wax ku dhistaa siyaaso iyo qiimeyn iyadoo la tixgelinayo ummadda soomaaliyeed danaheeda oo la fiirinayo ammaanka oo la fiirinayo isfahamka siyaasiyiinta iyo danta ummadda soomaaliyeed laga shaqeeyo ayaa dib loo qiimeeyey waxaana loo arkay sidii maanta horeba la sheegay inuu dhaco mudaaharaad nabadeed kaasna waxaa iska kaashanaya dhicitaankiisa iyo ammaankiisa waxaa iska kaashanaya inta labada qaybood ee xukuumadda iyo waxaa iska kaashanaya midowga murashaxiinta farsamada iyo goobta na waxa weeye waa laga hadli doonaa sida u dhacayo oo wax laga hadli doono ayuu noqonayaa laakiin waxaa lagu heshiiyey waqtiga u dhacayna waa laga heshiiyey sida farsamada u dhici doonana waxa weeye waa laga hadli doonaa. Dowladda waxaa uga aadan xukuumadda inay ammaanka sugto ayaa uga aadan iyadoo saan hore u sheegnayba ammaanku uu yahay wax bulshada soomaaliya ay leedahay oo muxaafad iyo mucaarad aan lahayn oo ah wax naga wada weyn oo dhammaanteen ilaashanayno. Sidaas darteed cabashada ay muujinayaan waxaa dowladdu ay garatay in si nabadoon iyo goob nabdoon iyo xilli nabdoon la qabto
taasi waa taas qodobka labaad wuxuu yahay waxyaabihii meeshaan looga wada hadlay waa laysku afgartay guud ahaan waxyaabaha qaar oo usii baahan in si fiican loo bisleeyan waxa weye waa la bisleyn doonaa gubasha uu fidiyey prime ministerku ee qamiista warashee labaatankii bilaabatay maanta oo bisha maars ay ku tahay inay lasoo labeeyeyna way furaa doontaa wax kasta oo u baahan in la bisleeyo oo laga wada hadlo gubashaasi u furaa doontaa waxaan rabaa dadka soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga inaan mar kale aan ugu hambalyeeyo guushaan waxaana dadka halkan jooga guud ahaan ay isku raacsan yihiin oo aysan ku kala daadsanayn inaan dib loo noqonin oo hore loo soconayo oo dadka soomaaliyeed wax ay ku farxaan oo nabad iyo is-afgarada maahina aan loo celin doonin colays dambo iyo dhibaato dambe inaan loo celin doonin dadka halkan fadhiya waa isku raacsan yihiin aragtida halluu kala duwanaado waqti dheera hadda fadhinay waa la ogyahay waana la fadhin doonaa waa la fadhin jiray laakiin waxaa dadka ka go'an in ummadda soomaaliyeed nabaddeeda laga shaqeeyo aan la gelin mar dambe wax tension geliya oo si kasta oo arrintu adag tahay loosal adeego si wanaagsan oo qurux badanna wax walba lagu dhameeya danta guudna laga hormariyo danaha gaarka ah dadka halkan fadhiya waana u bisil yihiin waana ka soo shaqeeyeen waana ka shaqayn doonaan waxaan u baahannahay arrintaas ummadda soomaaliyeed inay hor hoos ka hadhigo aad iyo aad u mahadsantihin بسم الله الرحمن الرحيم وزارة حكومة الكاسين وزيرة صاحبة دي مسؤولية تنوية ومشارحين تا المشارة تقلبة سلام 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 عليكم عمر كوما تعليها الوزارة وهنتي سوء القامي إن قول هذا اللفظ تنوية ومشارحين تا سجا إيو aynaha ishabeelle madaxweynaha gobolka banaadir iyo bilaabi uu nala joogo madaxweynaha gobolka bintaro runtii shirkii ama qaadka shirkii 25-kii bishan februari maanta wejigiisii labaad oo maanta yaa wejigiisii labaad wejigii saddexaadna aan u balannay ilaa ilaa maanta khamiista inaan inta dimana aan dhamaystirno inaanwahada طبعا هو هذا المعنى في الامر قبل ما ذا لكن نواد نعبو حين وجهه في الدوقات اليوم نواد الشقيه سي حسيلوني ذا اليوم نواد الدوقات اليوم دور الشوق لسكور عسين هاي ولسكير هاني هاني بعدها الدنيا كوض الشقيه وطبعا سكور عني وزي حد بها شريط وعبوه الرأي ان دولتها حكومتها او الوزارة وقالية قابلة الجارسيتا مكوض الشقيمة مظاهرات حقوقية الدول المعارض السحرية بش اي تهاي لحل فبراي قدسي قيني اها لو قد عد الجيك الدحصول ويسوي جيدية من المشرعين تا مركي وربا حكومتها ان اي غلاشة قيسو اما اي مدو غلاشة قيسو امنيقا مسؤولية دين إيقاظة تاس وفكو يشيني طبعا مظاهرات كا رسيل ومعارض مثل المشرحين تو معارض مظاهرات حقيقة قام قام سنة ضد بنا أردت أستطلب تفهمي فكو مدى مسؤولية دين إيقاظة لنا إن أمدي قدر طلبات وحالة من العالم يبدي لي طاريتان كا عددي سقالي تومنكي ولواد نحق وبسدح لنا وضع مدى المشرحين تا iyo saddex dhinaca xukuumadda ka socda waa dad runtii aslaynahay kulligoodba dad khibrad u leh arrimaha amniga waaye oo saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan iyo rag fowra amni ah oo isku jiro inay keenaan natiijadii wixii dhacay 19-kii febraayo iyadana waa lagu heshiiyey shirka soo socdaan hadinaan maalinta khamiista isugu imaana saan u dhammaystirno hora inteeda dhiman ayadana waa ka heshiinay waxaan ku baaqaynaa marka shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo xoogga siyaasadeed halkan ka maqanba in arrintaas loola qaato loola soo dhaweeyo si aan ugu dhowaano geedisocodkii aan ugu soo jeednay qabashada doorasho loo dan yahay la isku raacsan yahay si xasiloonna ku dhacda cid kasta oo ka tirsan saamileyda kale ee siyaasadeed umadooda goboleedyo ama maaragtay bulshada reerka ama qeybaha kala duwan ee bulshadan u maalgelinaynaa taageerada arrintaas siiyeen
marka intaas ku laahay aniga inaan cadeeyo marka aan ku celiyo inuu mudaharaadkii maalin sabtiga lixda bisha uu yahay waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.